السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدي وحن آدي آدي بوغادين يا وزارة قرشين ته يا عدي كتب وطابي سيبا امان تصوبان لغي قرشاها قرنكا اشان تصنع اصوص صعودة وان كو بوغادين يا دادال كبادان تمريان لقالة ساعدها بادين الشقيين يجي أنت إلى شقاي سبا، قرشها أي سوا سارين، ونور شرو هرنا كلا قيب قلي، وقرشة هدي الله إلى هذا، وإنه كده ده لا إنه سيس ورجلي إنه، أي إنه كده إنه هرو مر نقالة، ودين عوال بقى، سادرتي وحنسوي شيء ذي نيا، وهنقعد سنة يا، هاي أدول بقى يا عدول با مسؤولية الأوصال هيو هدي دورة تهاي هدي قناعة تهاي هدي أقوية تهاي سومال اللان قف والبا يا هاي أدول با إنا يحرس كسارتو إنا نوهر إلاك تشوكسانو ونو ذهر قرينو سببتو أول دنتيني ومستقبل كيني إنا قوي سوو تاقنا oo tala kamar dareena ayuu baynu mustaqbalkeena horumar ku gaareyna inteena oo inteena joogno ubadkeena mustaqbal ta kar maanta ka wanaagsan ugu sameyn kara waxaan taageeraya fikrada oranaysa wixii gacmahaaga biyalgay dharga meel ku gaari mayno caawimo iyo yabo leena siya meel gaari mayno waxaan u baahanahay in maskaxdeena ku korino soddon sano baan rahay hay'adayna caawinaa meel baahleyna caawiyo haddana bariyadeenu intii horumar ka sii baxay kama yaraato qabkeenu hoos u sii dhaca oo waxaanu sii qabatinaa bariyada marka waxaan u lahaa qorshahaas maskaxdeena ha koriyo horumarkeena dhaqaaleena koriya aynu soo tagno aad baan mar labaad u hambalyeynayaa ka intii laga sheegay baa inoogu filan waxaan u mahadnaqayaa gaar ahaan dadka hawsha badan mar walba ka qaata ee soo bilaabay Dr. Saad ka mid yahay oo qaranka qorsheyaal badan oo wanaagsan uga qayb galay hawl badan oo haya shukri baadaro oo maanta aan doonayno uga mahadnaqo maalintii wasaaradda la geeyay oo dhowr iyo toban sano hayso dadku waxa arkay wasaaradda aan jirin laakiin waxaan u mahadnaqayaa in dhowr iyo toban sano muujisay deegaanku muxuu yahay oo maanta qof waliba deegaankii u soo jeedo u dhageysanayo ay noqotayna inaynu fahmnay haddaynaan deegaanka daryeelin inay nolosheenna iyo ku ubadkeena aanu baabi'inayno aad iyo aad ayuu sabda ku jiraa dhammaan madaxa kale waan mahadnaqayaa wasiirka qorsheyntana waan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada fiican ee uu soo hirgeliyey qaran ahaan maanta Soomaaliland sanadkeenu joogno ee bilowgiisa aanu joogno iyo maanta halkaynu maraynaa alxamdulilah waa wanaagsanahay dal iyo qof iyo shirkad adduunyada bini aadam wuxuu soo dhashaa isagoo oo ooya markuu soo dhasho isagoo jibaadeena u dhintaa intuu bini aadamu nool yahay hawlba horta allah uu xalinayo markaa hawsha iyo noloshu waa walaal dhibaatada iyo noloshu waa walaal qof waliba saaka guriga ka soo kacay baahi baa taalay shakhsiyan isaga hawsha u taalay oo shirka weyn hawl baa meel ka taalay marka markasta dhibaato way jiraysaa qaran kale dhibaato way ka horbanaysaa hadduu sidoo wax xaliyo dawladdana waxa loo sameystay inay xalisho dhibaatooyinka maanta hawsha ay noo taalo Soomaaliland sanadkan waqtigan jira waa laba qodob qodobka koowaad oo maanta mudanta wasaaradda waxa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato ayna filayn nasiib darrana ah dadina gaga dhintay badan dhaawacmay khasaare badan naga gaaray waa dhibaato ayna filayn oo inagu timid maantana waxaan filayaa in qof walba ku fikirayo oo Soomaaliland dareehi dhibaatadaas ee loo xaliyo muhiimadeena koobaad mudantkooda waa inaynu xalino dhibaatadaas aanood si nabad dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin dagaalka inaan joojiyo shuruudahan ciidamadu waxay xakameeyaan qarar ahaana aynu nabad ka doono bilowgii ilaalka u dambeysay tirada saddex jeer ayaan halka ballan qaaday xabad joojin shuruudahan ana ma qadarin
dhibaatoodu way taagan tahay maanta waxa ila tahay waxa joogana loo tariyo nabadana laga wada shaqeeyo waana muuqataa saansaankii nabada imika in loo dhigo nuur yahay waxaan doon codsanayaa Soomaaliya oo dhameeyay nabadda gudubto sideen waa arnaa dhibaatada maanta xalkeedu inuu yahay koow halka aan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Soomaaliland gudaheeda waxa weeye gobol Soomaaliland ka mid ah oo dadkoodu yahay muwaadiniin Soomaaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda waxay u baahan yihiin in loo fariisto la dhageysto dowladda ahaan diyaar baan u nahay wixii ku qaloocan laga saxo wixii laga qaldaban iska garaabo iyaguna waxay ka qaldaban ka garaabaan waana waxaan dhameysan karo haddeen Soomaaliland horena waa dhameysan jiray qaar la mid oo badan bayna soo maray dagaalada gudaheedna oo badan oo sidoo kale la kala codayna soo maray ka mid ah qaatay Soomaaliland baa kaliya xalalatay iyadoo oo dhawaato uu soo iman miir qabow fariisatay wixii qadara wala iska garaabay dalkuna uu ku dhisman maanta waxa uu leeyahay arintaas waa arrin Soomaaliland dhexdeeda ah ciidda nagala shaqeynaysa nabad ee ama dowlad ah ma ururo ee waraageyna doonaysa ee daacadnimo u taraysana nabadda waa la kaashanaynaa oo waa noo ogol lahay inuu kolka hore laakiin laga bilaabo waa Soomaaliland oo dhexda dhibaato jirta aanu caawinayno waxaan aan ogolayn oo macquul ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mid ah Soomaaliya oo Puntland gobol ka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin qeyr caadi ah la soo galo sool isagoo raacaya hab qabeliya taasi sax maaha Afrikoodan ayaa xadadkii isticmaalku qaybsaday danna waxay mooday Afrika oo heshiis ku tahay in xadadku soo dii ahaadaan haddii kale Afrika cid wax samayn karmayso xadka Soomaaliladna waa ka caalamiga ah marka cid ka bedeli karta de Afrika kun bulu xiriya Afrika tiraki isticmaalka naga daayamo yaane aynu isku war aynu dib u qaadamo yaane kaliged Soomaaliland xadkeeda la oran maayo gooni ha loo faqo sharciga Afrika ma ogola ka aqligu ma ogola Soomaali waa qaybsan tahay qaybi waxay la nooshahay Itoobiya ay wax leedahay waa ogolahay xadkan dhowreynaa waanu ku taariidaynaa iskaashi wanaagsan waanu ka doonaynaa wala yareen qaybi Kenya wax leedahay waa ku ixtiraamayna mid waa Jabuuti aan farba wadagay oo wax wada leeyahay oo dalay walaalimo ku doonayo waa ku hambalyeyna waa ku xaq dhowreynaa Soomaaliya, Puntland iyo Jubaland iyo Saad Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa gobollo iyo maamulo Soomaaliya waa ku hambalyeyna ku faragelinayna maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya waxa leenahay waa faragelinta ciidan leh ee kharash leh ee tala soo gurida leh xaq maaha ee kala baxa oo nabadgelyada oo dhameysan ee noodaay dowladda Itoobiya oo ku naga codsatay oo tiri haddii ay dhibaato hagtay walaalin baan nahay maad la qabana wax nabad ha nabada cidi la qabso oo qorna cid walba laakiin marka hore qaabka lagu dhisay nabad waa maxay waa arrin Soomaaliland dhexdeeda talabeyn hore aanu qaadnay waa noo dhisan maanta cidda u hadlaysa soo iyo la socda arrinteedu waa garaadada diyaar baan u nahay garaadadaasi si alliyasi iyo fagaarahay doonayaan iyo cidda doonayaan bay lagu hadlo oo Soomaaliland oo dhameeyay gogosha u dhigto qof ay waro walaal maxaa doonaysa maxaa rabtaa maxaynu saxna waxa is xilqaamay oo arrintan naga furtay oo imika u dhisan oo taagan madax dhaqameedkii Soomaaliland oo dhan oo aniga jiri raaso waa diyaar waa inaga wakiil waa iga wakiil wixii nabad lagu helayo ee ay keenayaan diyaar baan u nahay haddii ciska loo baahdo waa ku dareen marka waxaan doonayaa inaan qodobka cadeeyo inaan arrintaas Soomaaliland ay ka weyno tahay inaan xalka dhameeyo qodobka labaad inuu yeelay isna culayskiisana waxa weeye qorsheheennu hore u ahaa sanad kale noqdo sanadkii doorashooyinka iyadoo dhibaatooyinka imika salaas aanu taagan yihiin haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo cidii kale doorashada taagan tahayba tii socon maayo
دكتور كان عارف عيا شتيه سلام الرسبوريسيو هذا اللي بعده شفت أنا وايد مدير ونقد رأي أنا ضار هرين دور شوين كا وحين وقح الصاران قد إذا دور شوين كا قرنك وحين وقح يا رجع نوقف على نوقف إيران وضدي دور شط سيلوك وقتي القبلها يمددي وضدي لما لها مدري يلا وعذاري مك وحين قشر قصة وين دور شق على دور شوين وحين قشر صدق حد يحس بقرن وقت وضد العين وهذا الشيء قال لك إلا يقدم له دورته وحركة أنه تابعاً طبعاً أورو والسيرتفكات دو سيئي إنه أوتر تماماً إنه حسبي قرى نقضان ويقولون درك التاقر ولا وارد يمحا وقتين الله قاضي وحنو بحانا هنا نسمو قيلو إنه أنه دك دك قد دورسة وقعد صار نوبر إنه أنه سوايا قرشة أنه وقتين وقبح كرانو لقاله يا أمنقي يا نودي موها ينامر سويدين إن حزبي هذه يقول هذا الدورشة دي قلان ويترتبان وصد حزب صباحان وقران ما تشير حزب أولاك أنا أنا حزبان هذا ترتبان ما يقول هذا وشرعي سيرتقد بها تالس كتاب بها سيادرتين سامر ذا السياسة أي مكسد هذه حزبي إيو شان توقعوا الرئيس صباحا شرعي هانسبا وحلقين روائين وقرشها أنا إيادو نار استهمين iyadoo aan cidna cid ku riixay ee doorasho la hadalku aanu soconaynin inaan ku dadaalo si goormeen u qabsan kara doorashadii iyadoo waa mudanta koobaado inta ay ka dhaxaysa ka wadshan doota iyagoo is heefeen iyagoo is caayeen iyagoo dadka jahwareeray qodobkan halkaas aan dhigayaa aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa waladana waa xambaarinayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.